Writing effective paragraphs. Waxaan galnay waa tiibiska aan ku jirnay oo paragraphs ka aha. Waa kii saddexaad waxa la leeyahay da explanatory paragraphs. Waa paragraph oo markaas la qeexay oo la sharxaya. A friendly saahib ama saahibkaada askis ayaa ku weydiinaya. How sidoo ku weydiinaya? To write up loo qoro. Science experiment. Tijaabada sayniska marka la sameynayo. And you give waxaad siisaa marka saaxiibkaada instructions waxaad siisaa tilmaamooyin. A foreign exchange student ardada ajnabiga ah marka ay isdhaafsanayaan. Wantis waxay doonayaan to know inay ogaadaan. What waxa thanksgiving mahadcelintu is ay tahay. And you divine it waad u qeexdaa iyadii. Your parents waalidiintaadana wanti waxay ka doonayaan to know inaad ogaato why sababta you want aad u doonaysid to join inaad ku soo biirto the competition tartanka and you give waxaa siisaa dem iyagii reason sababun ayaa bixisaa. Explanation sharaxaadahana are often sida badanna oral waa kuwa afka xaggiisa ah. How si kastaba ahaatee they can also soo kale iyagii be written waa kuwa qoran. Anyhow, si kastaba ahaatee they can also ayaga waxay yihiin sidoo kale be written kuwa qoran ama la qoray. When marka a written explanation kan qoran paragraph qoran takes u qaado the form qaab of a paragraph or paragraph aan ah it is called waxaa la yiraahdaa ama waxaa lagu magacaabaa an explanatory paragraph ee la yiraahdaa. There are waxaa jira three types saddex nooc of a explanatory paragraphs ah saddex nooc ayaa jirta which are kuwaas oo kale ah a those that kuwaas oo ayaga explain noo sharxa a process hab ama dariiqad b those kuwaas oo that define wax noo qeexa wax bay qeexaan waxaasoo dhan arki dood. Number three those kuwaas that give oo nasiya waxayna siiyaan reasons sababo. The paragraph paragraphka that explains oo noo sharxa wuxuu noo sharxaa a process hab ama dariiqo. It is simplest waa kan ugu fudud explanatory paragraphska marka la fiiriyo waa kan ugu fudud. It's used waa la adeegsadaa to explain inuu noo sharxo a process dariiqo. It may tell wuxuu sheegi karaa how something is done sidii shay loo sameeyey or amase how something works ama sidii shay u shaqeeyo. The following paragraph hoos ku yaala for example tusaale ahaan gif wuxuu na siiya clear wax cad accurate oo saxsan instructions wuxuu na siiya instructions waxyaala tilmaamooyin ah and how sida to learn loo barto english language luqadda ingiliishka loogu barto perfectly sida dhabta ah. Deed xaqiiqadii if you want haddii aad doonaysid to learn english luqadda ingiliishka inaad u barato if you want haddii aad doonaysid to learn inaad barato english luqadda ingiliishka please fadlan you have to follow waa inaad raacdaa those guidelines below these guidelines below tilmaamayaashan hoos ku yaala waa inaad raacdaa. Always number one kan koowaad waxaa ka mid a always hati iyo jaraale use adeegso or isticmaal or amase speak ku hadal war mar walba ku hadal standard english standard heerka english ku hadal. Marka waxaa imaanay su-aasha ah what is standard english macnihiisa muxuu yahay ee standard englishka is a language waa luqad that is kaasoo acceptable la ogol yahay at all times waqti oo dhan la ogol yahay and in all places iyo meela dhan la ogol yahay scholar ayaa waxaa la yiraahdaa standard english and make ka dhig clearly wax cad ka dhig your speed hadaa ku hadlayso wax cad ka dhig with ay ku jiraan ama ay la socdaan ee grammatical constructions hababka grammarka oo dhisan. Number two waa nambarka labaad waa habka lagu barto luqada ingiliishka ugu fudud do samee more writing qoraal badan ama qoris badan samee much wax badan after kadib samee the school iskuul gadaashiis without adoo aan weynin without missing a day hal maalin adoo aan seegaraynin qoraal badan samee
Destiny will help you حكا عونيسا to understand إنها تفهمت a lot of vocabularies الريال عصب إنها تفهمت. Number 3 ونمبر كسدحات do some more listening دقيسي بغن much وحبغن some while you are مركي أديك إنت أديك كجرتو إن دقلات فصل قديس or أما ساعتها outside of the class فصل كبنان كيس. You have to listen وإنها دقيسي تحدانا carefully استحضر لي to إرادو راديها especially قاسان دقيسو برنامجك كبه حبيبي سؤالي لهذا focus on Africa فعلاد Africa and watching you that داو فيرسو TV تلفزيون كفيرسو this thing will help you وحكا عونيسا or increase وحي كورنيسا the way حبك of pronounce رواخد الإرقى ونمبر فور نمبر كي أفراد do some more reading أخرس بدن some much وح بدن in particular قاس عنو حسميسا أخرس بدن newspapers journalada magazines wargeysyada kasal letters waraaqaha caadiga ingiriiska ku qoran it is appropriate way kugu habboon tahay waliba in musti badana ina la socoto everyday situations xaaladaha mar walba dhacdooyinka mar walba dhacaya wadankaada ama adduunka ina la socoto distance will build up waxay dhisaysaa your spelling hingaadaada dhisaysaa ingiriiska the purpose of language مهمدة أم وجيدة القدر وحيتها is to communicate in this school حريرو